بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أركم أنا حسين حاج برقضاء، راح نتكسر السلام إن شاء الله. برنامج كين ياها سيرة تاريخها، هرت تاريخها سيرة بدل ما كنت دوغن تاريخها دان فحنا إن شاء الله. واحد بدل ما دوغن كسر على إن شاء الله. كيف فهمينا المركز إن شاء الله؟ برنامج كين نوحل وده وما عذرناه هيت سيرة تاريخها. مركز التاريخ هذا كورم منه حويا يا سياسة كورم منه وحال دلك إثيوبيا كتاجن قال حنت قرأ جاي دور ده ما ركت وهو جاي من أبي أحمد رئيس وزراء أبي أحمد واحد وقتين ما ركت إثيوبيا رتوح سان صور شجعني واحد وقتين لما فيديو هرا حكى صور لنا قومي ده إثيوبيا كنا لو ساميين إيو كوشيين إيو نيليين أما بنتو ساميين تو حكم إذا تقرأ جا أم حارضة إيو مارتي عدري عدريين تا محرريين تا مارتي وراجع ده تكاس إنه حنري هو ساميين وحكم إذا متقارنة فلاش ده النجا مارتي سومالي ده إيو عن فرتي أرمضة إيو مارتي ساحدة إيو قومي ده بدل نوع عاصم حصارش أجنا هذين يهين مارتي كوشيين تا boqolkii sano ee dambeysay ee saamiyiinta wadanka u telinayay dadka kale bantu iyagu talada dalka ma wadaagaan laakiin waxa isku hayay waxa weeyaan saamiyiinta iyo kushiinta marka tigreega san soo sheegnay waa saami waxay kasoo waxay la dhashay carabta iyo maaratay yahuuda iyo maxaaradda way wada dhasheen inaga maaratay anfarta iyo soomaalida iyo oromada iyo dadkaasna way wada dhasheen marka hadda siraac wuxuu dhaxayaa kushi iyo saami san soo sheegnay أبي أحمد هو كسوة جدا مارة الجنسي قال له هذا كوشين تأو رمضة رقم تقال لهم إنه الجنسي قال له هذا معسر قال له هذا ساميين تأو يوم مارة تي كي مد حلقة اليمن سيدي أنا روس وشغلنا إن شاء الله قفكي أن دقي سين فيديو دي وراح أكون نقدر سوء فهم بالقومية ده هاي مارة أصل كوك ماشي كلي مادين هذا تاكون نقدر ما إنه إن شاء الله وحن كهذا النوم انتقرأ هي تي بي ال اف أوركي لورنتري ما أمرك تو بيسو هي صدق كيس أنا ودم بيسي حد الله يخاف الحكم كي يدرها أولي هاي إن إذا ما تي بي ألف وح مارتي لتشبي لو ده يكون استديو تمكي مركي كعدوان كي أو رمضي أم حارضة كشعب كي تو بيك سمين الدي سببا مدر تدير على السنة سال صوش يعني كان بيري ودك كوهين إن أنت هابس مركي لما تي وح مارتي لزوزار أبي أحمد أوف في دي هاد عفيس مدام وعفيس أوف في دي حتى already ka jiray maaratay mucaaradka hawada si oo NFT oromada hayd oo NFT Soomaalida hayd iyo jabhadii bannaa tirada bannaa marka TBRF imika maadaama oo iyagu ay maaratay xukunki laga qaaday gobolka Tigreega ay u baxsadeen waxayna la carareen lacagaha badan iyo hubadan ay haysteen gobolka la galeen dowladda dhexe si loo arbushana ama halka wax ka bilaabeen qallaaso labadii kun iyo labaatankii bishii November xero military ayay ku duuleen xeradii military ku duuleen ciidankii dowladda amar waxaa lagu siiyay inay Tigreega soo qabqabtaan iyo maamulkiisa iyagoo ku andacoonaya doorasho lama qabanayo waqtigan waxaad ogtihiin in xanuunka covidku maaratay Itoobiya aada u saameeyey xukuumadduna ay tiri doorashada dib baan u dhignay ilaa muddo sannada iyagu xidhaa sannadkaasna ma ogolno in doorashada hadda la qabtaa arrin macquulna ma ahayn saas awgeed markaa xero military bay ku duuleen November sanadkii la soo dhaafay 2020ka saas soo sheegnay hadda dowladdu iska caabiday hadafkaas horta markii la iska caabiyo tii la eriyay gobolkiina laga saaray waxaan insha Allah dib ugu yar qoronna xogaa qaabkii wadanka iyagoo dad yar wadanka u haysteen Tigreegu ma aragtay waxay ma aragtay wadanka ku haysteen san ma aragtay hadda sheegi doona insha Allah shan qodob ku haysteen qodobka koobaad in sha Allah wuxuu ahaa in maaragtay wadanka laga dhigo mataqaana wax la dhaahdo shan tiir ku haysteen waxa horta wadanka ku haysteen shan tiir ama shan maaragtay qaabood qaabka koobaad wuxuu ahaa xisbi bay sameeyeen la dhaahdo EPRDF xisbigaasi waxa maaragtay xoogiisu ahaa maxaaradii oromada iyo qoomiyadaha maaratay shucuubaha shucuubta konfurad loo yaqaano xisbigaas oo maaratay indasircaad ahaa oo wadanka laakiin lagu haystay iyo laakiin iyagu maaratay hogaaminayeen waa qodobka koobaad tiirka koobaad buu ahaa tiirka labaad waxaan soo niri waxaan leenahay tiirka labaad baan jeedaa waxaa federalism Itoobiya waxay noqotay
waqtigii mingisto amxaarada gacanta ku haysay, waqtigii ka horreeyay xayla salaasa iyo raggii ka horreeyayna waxay ahaayeen amxaaro. Waqtigii mingisto waxaa la sameeyey commission oranaysa bal Itoobiya yaa ku nool iyo qowmiyadahee, qowmiyadihii ku noolaa baa la tira koobay. Marka commissionkii laakiin mingisto wuu diiday inuu ansixiyo. Taladii commissionkaa soo saaray waxaa qaatay TPLFT oo iyagu yidhi annagu sidii maaragtay lagu taliyay baan qaadanna qowmiyadahan aqbalayna iyo luqadaha. Marka waxay sameeyeen 9 kilil iyo 2 maaragtay magaalo oo iyagu iskood isku maamula, sida Derdaba iyo Addis Ababa, iyo 9 kilil aan naqaano oo kililka oromada, Soomaalida, amxaarada, Tigreega, maaragtay Benishanguulka, Anfarta, kililadaas aad soo nognahay ay maaragtay u sameeyeen xagga luqadda. Itoobiyan kasta ay qowmiyado tiro badan ay ku nool yihiin, laakiin waxay raaceen umintii luqadihii territory weyn ku fadhiyeen bay raaciyeen. Waa qodobka labaad, federalismi ku dhisan maaragtay xagga maaragtay qowmiyadaha ama qabaa-illada. Waxay sameeyeen ta saddexaad, waxay gacanta ku dhigeen sirdoonka, saraakiisha sirdoonka intooda badan waxay ahaayeen man Tigreya. Waa ta afraad, waxay ku haysteen ciidanka dalka ay qoreen 700% inta lagu qeyso saraakiisha sarsare sida maaragtay hogaamiyaasha maaragtay jarnaalada iyo kolneeladu waxay u badnaayeen Tigre. Tashanaadna waxay sameeyeen tiirka shanaadna wuxuu ahaa waxay ku qabsadeen wadanka, waxay ka qabsadeen baan ujeedaa tiirarkii dhaqaalaha, sida maaragtay maadaama Itoobiya ay ku dhisan tahay matan wadan beera ah, maaragtay ku dhul beerley ay tahay, tiirarkii dhaqaalaha ugu waaweynaana gacanta ku dhigeen. Horta shanta arrin bay ku haysta, waxaan idhi EPRDF xisbi ahaan federaalismi ay ku dhisan qowmiyadaha, maaragtay sirdoonka, laamaha sirdoonka gacanta ku wada hayeen, ciidanka militariga saraakiishiisa ay ahaayeen iyagu, laakiin ciidanku dadka oo dhan ka koobnaa, iyo saan soo sheegnay oo ah mataqaana laanta shanaadna waxay ahayd dhaqaalaha wadanka waaweyn ay gacanta ku dhigeen. Markaa waxay bilaabeen wax la yidhaahdo midab qowmiyadaha aan iyaga ahayn bitakoori jireen oo dhibaatooyin badan ku hayeen. Markii 2017 dadku kaceen 18-kii waxaa bilaabatay wax la yidhaahdo in Tigreega saraakiisha u sarsareysa ay amraan saraakiil xigeenada si ay dadka u laayaan. Saraakiil xigeenadi markaa waxay diideen dadkooga oromada iyo xabashida inay laayaan. Arrintaasna waa tii keentay inay maaragtay Tigreega wadanka sii haysan kari waayaan, lagana cararo wadanka, ay ka cararaan wadanka, gobolkoogii u cararaan. Gobolkooga kow waxaa u yaalay lacag badan iyo hub badan si ay maaragtay waagii ay qabsanayeen Itoobiya 1991-dii gobolku way kasoo dagaal galeen, si caasimadana saasay ku yimaadeen. Marka istaraatiijiyadii bay dib ugu noqdeen, waxay dhahdeen gobolkiina dib u qabsada, markaad qabsataan hub iyo lacagna wada haysataan, halkaa kasoo duula gobolladan kale ee maata amxaarada ilaa Addis saa ku yimaada. Waxaad ogtihiin gobolka Tigreega gobolka ugu koonaya xagga Eritrea iyo Suudaan iyo gobolka amxaarada ee anfarta u dhexeeya. Marka hadday gobolkooda gacanta ku dhigaan, dhinaca amxaarada soo maraan, saasay Addis ku iman karaan, si kale ku iman karaan ma jirto. Marka gobolkooga inay gacanta ku dhigaan inay goostaan way weerareen, laakiin goosashadii way noqon weyday Eritrea oo jaar la cadow la ah oo muddo dheer cadaawadooda soo dhexaysay. Waana ognaho Itoobiya iyo Eritrea dagaalka ka dhexeeyay Itoobiya Eritrea ma hayne nimankan Tigreega oo wadanka haystay oo ku fashilmay maaragtay inay wadanka dimuqraatiyad iyo dhaqaale ka dhaliyaan, ayaa dagaalo ba-an maaragtay Eritrea ku qaaday iyaga oo markaa ku maaragtay aan ducoonay xuduud baan laga haystaa. Arrintiina mataqaana inay been tahay waa la ogaaday. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Barre dowladu xukunka qabtay waqti markii Eritrea la heshiiyey, arrintaas iyaga uma cuntumin. Ilaa haddana waxaad ogtihiin in Eritrean gantaalo la dhacaan si maaragtay wadanka iyo degmada dhan qasuga wadaan. Waxaa kaloo jirtay in geeska Afrika maaragtay nimankaasi ahaayeen niman maaragtay qowmiyadaha degan isku dira, dagaalo iyo dhibaato ka wada, maadaama oo iyagu ahaayeen dad yar oo aaminsan, maadaama iyagu minority yihiin. Nabad waxay ku jirtaa dadkan oo burbursanaada, nabadiinu waa la soco. Nimankan Tigreegu waa niman gumaystayaal ah oo maaragtay taariikho hore ku leh Itoobiya, kana shaqayn jiray mataqaana fidnada iyo abaabulka maaragtay ummadaha kala qowmiyadaha kala afka in la isku diro loo kala waramo. Arrintiina waxaa maaragtay ku fahmay shacabkii Itoobiya markaa wacyi ahaan soo noolaaday, wax bartay, iyo xukuumaddan Abiy Axmed oo maaragtay xukuumad maaragtay aaminsan in dalka maaragtay wax loo qabto, qowmiyadahan isdilayana laga kaxay isdilka oo maaragtay horumar iyo barwaaqo la gaarsiiyo. Arrintaasna waxaa diiday Tigreega. Haddana waxay soo rogaal celiyeen maqale waa kuwan qabsaday. Arrintaasna xoogaa yaro iftiiminayna, maqale qabsashadeedu ma qabsadeen,
إثيوبيا إمكا واحد كسعود اللبا عرن كو دورشة سعودي أو دورشة دي دتكو معرتي إلى هاي لما قبريو أيا لقب القبتي أنتي دورشة سعودي واحد كفايديستين معركتي دتك دولتي أو دورشة كجرتي حزبي نظام كي أمني قارن كسيقود لا إلى علنايو أنتي دورشة كسعودي قبل كورن دورشة كما داعين طلبات واحد كمعركتي waxay ka faa'iideysteen arintan ka jirta niilka hubigan waxaan jeedaa niilka hubigan niilka ee maartay biyaha laga biyo shubanka biyo xidanka loo sameeystay oo dhaamka ah arintaas oo maartay Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya ay maartay arintaas ku kala aragti duwan yihiin ina isku hayaan arintaas maartay ka faa'iideysteen Tigreegu laakiin xukuumaduna waxay iyadu door biday waqtigan Itoobiya saad ogtihiin bisha 7 iyo bisha 8 waqtiga roobka soo daayeen dadku ay beeraha iyo maaratay qodanayeen iyo biyo waraabin biyaha maaratay hagaajisanayeen biyo xidhanada dad xoolahan loo waraabsanayay beerahan la qodanayay marka Itoobiya dawladda Abiy Axmed oo go'aansatay in dadka ku nool gaar ahaan mantiqadaha waqooyiga Itoobiya sida Tigreega iyo xaaladda Lucas inay beerahi wixii soo saartaan ay beertaan roobka ka faa'iideystaan arintaas oo maaratay ciidamada dhulka laga kiciyay way ka faa'iideysteen ciidamadii inta laga markii laga soo qaaday dhulkii bay galeen laakiin insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa qaabka iyaga imika insha Allah loo jabin doono iyo maaragtay khasaaraha ku iman doona iyaga insha Allah maadaama ay maal qabsan karin gobol kilinka xaaladuna waa kilin hubaysan oo dowlad maamul goboleedba ka jira kilinka afartan maamul goboleedba ka jira de maal qabsan karaan maanta Tigreegu oo gobolkooga ahayn ma jirto gobolkoogana dadka iyagu markay de maaragtay imika mousim kanu dhamaado roobkii biyuhu deseo si haysanayaan lama garanayo marka horta Tigreegu waa nimankaas soddonka sano qaska soo waday haddana soo sheegnay dadkuna ay fahmeen iska kiciyeen rabana inay soo noqdaan dadkana si ay u gumaystaan gumaysigii maaragtay Tigreega in dadku ku ceshaan insha Allahu waxaan rajaynayaa in maaragtay aan xoogaa iftiiminay arrimaha ka socda maaragtay TPLF waxay wadaan iyo wadanka si ay haysanayeen insha Allah waxaan rajaynayaa dadka maaragtay inay subscribe-ka iyo maaragtay like noogu badiyaan and dhammaantiin waad mahadsantiin waana xuseen xaaji barkad waxaan idin leeyahay insha Allah nabadgelyo.